wasiirkii gaashaandhigga oo guddida hoosaadka difaaca dee u jawaabaya oo la dee sir qaran baan hayaa. Anigu waxaan isleeyahay wasiirku had iyo jeer Puntland baa inoogu dhowo aynu difaac iskugu jirnaa xagga xuduudaha oo wasiirku wuxuu kala garan waayey golihii wakiilada ee Puntland iyo golihii wakiilada Somaliland. Sirtuu leeyahay waan qarinayaa, yaa sir weydiinayaa, sirta yuu ka qarinayaa. Wasiirku dee matal uma Puntland iyo islahawaa tegaysaa waxaa lagu lahaa golihiisa wakiilada. Sharaf dhacbay runtii asaga iyo xukuumaddaba ku tahay, inagoo dhan baynagu tahay. Sirta qaranka dee anugu maanta haddaan qof shacabka soo doortay inahay aan dowladda ka mid ahay, uu asaguna xukuumaddii ka mid yahay, dee asagay sumcad xumo ku tahay runtii inuu intuu soo fadhiisto yidhaaho shaqsi weerar uu yidhaaho hebel baa is-ursaday iyo sir qaran baan hayaa iyo taa waxaan isleeyahay wasiirku waxaad moodaa inuu xoogaa degdeg ku jiray. Ka kala garaan ku leeyahay labada golaha wakiilada.